intaas kadib wax hooyo ii sheegtay oo xaal dhahay wuxuu joogay baqaar oo bunuu joogay xaasna waa leeyahay hal gabar uun qabaa ay dhaheen ciddaas kadib war ma keenanaan. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil iyada la dhashay, weliba muddada uu ka maqan yahay ayaa muddo aad u fog. Aabaheed wuu geeriyooday, hooyadeed way geeriyootay, laakiin walaalkeed waxaa loogu sheegay meeshuu ka shaqaynayay ayaa loo sheegay. Dhimasho ayay dadka qaarkood u diwaangeliyeen, laakiin waxaa leeyahay maya walaalkaa ma dhimana, magaalo Hebel ayuu ka shaqaysanayo, caruur iyo xaas u leeyahay. Qalbiga ayaa markaasi waa taqaanaan muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Markaad suuq qaadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baayahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarketka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaamu alaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale barnaamijkeenii baafinta badigoobka umadda Soomaalida ilintir, anigu Cabdulcaxis Riile, adiguna waxaa tahay la jiraha la joogaha caawiyaha barbaariyahakan keliya muuqaalada sheergaray dadka meelo badan u gaarsiiyey. Muuqaalkaana sii sheergaray biidnilaal kariim ee meelo badan gaarsiiyey. Waana ku mahadsan tahay sida aad nagu xiran tahay. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga iyo deegaankaa naga soo booqatay. Maama Sitey Abuukar Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka umadda Soomaalida ilintir. Intee naga soo booqatay xaafadee? Kaabaguday Madiina. Madiina ka qayb dambe Kaabaguday. Hooyo yaa kaa maqnaa oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay? Walaalkay hooyaday dhashay. Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg. Xasan Maxamuud Xasan. Walaalka Xasan Maxamuud Xasan meeqa sano ayuu kaa maqan yahay? Adii waxaa la qabtay qafaalkii ugu dambeeyay 1989. Ilaa hadduu maqan yahay? Ilaa hadduu maqan yahay. Waayahay, xilligaas walaalkaa la qabanayay meeqa jir uu ahaa? Adii ilmaha 18 jir, 19 jir meelahaas ayaa la qabtay. Kadib aabe iyo hooyo ma noolaayeen xilligaas? Waa noolaayeen, abaabihiil weyn ugu tagay. Haddana? Waa dhinteen. Waayahay. Qabashadii walaalkaa xilligii dowladdii ka caanka ahayd ee dalka haysatay, intee la geeyo loo wadaa la yiri? Markii ugu dambeysay waxaa la geeyay, way dhahay, waxaan joognaa u dhahay Berbero oo ku taalo magaciisa xero ciidan. Anigoo soo dhuuma raba oo soo baxaa jidka laga qabtay xeradan, waxaan ku ahay xabsi ku ah warqado ii soo diray. Kadib warkiisa waa waay hooyaa mar war waxaa sheegaysa dad qaxay oo qaxi markii dhacay oo Itoobiya tagay, Itoobiya kusoo arkeen. Kadib war ma kaahin aniga, hooyaa ii sheegtay Itoobiya dad kusoo arkay. Walaalkaa waxaa rajada idin geliyay waxaa la yiri Itoobiya lagu soo arkay. Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg. Xasan Maxamuud Xasan. Soomaaliya ka ah qabiilkiisa? Shan caleemood waay. Hubeer waay. Intaa kadib marka maxaa kale oo xoogga waa ka maqasheen? Maya, wax kale oo ma ka maqlen. Walaalkaa marka la weynayay, inta uusan askarta ay qaban ka hor, muxuu qaban jiray? Dhawaxa ku shaqayn jiray. Baadiyad markii oo baadiyo ku yimid asiga. Ismuu ku shaqaynahay. Waxaa laga qabtay, dabkaa laga qabtay, soo baabuur saaran. Caruur iyo xaas iyo xumuul ahaa? Maya, ma guursana waxna ma lahayn. Haye. Waa gartay. Dadka marka Itoobiya ku soo arkay, xiriir ma la sameeyeen ama dadka nila sheegay? Maya, ani lama joogin. Hooyo isla degnaayeen dadkaas meel baadiye wal weyn tuul ka mid ah. Isla degaa iyadaa wareysad ayagaa u sheegeen. Ani xiriir ma, dadkaas Itaaliya iyo meelahaas ay galeen marka. Ani hooyo la ii sheegtay bas. Hooyo markay nooleed iyo aab ay noolaayeen ma raadin jireen? Aabe markii kuu oo la qabta oo yimid hiil weyn oo kusoo arkay, waa daafeeda u naqanaa, dhacagaas oo qalqaalnaa kuu soo naqanaa oo dhahay. Kadib waa la qaaday. Waayahay. Hadda oo ay muddo kadib ka soo wareegatay, maxaa kugu dhaliyay walaalkaa inaad baadi goobto oo aad raadiso? Wallaahi mar hore aan ku habeysnaay, maraa shabeel geeyay,
أولي داي ماركتاني دادك مدداس مقابانينو بي بي سي راذي أني نقف ميل قانو وميلا قل قلبي واسكد أف مارك مارك ماشا دور جيرا بطليفن كاوليسي يقصو وعيد قبواسي ساسكو سورة دي مارك واي هاي حدا واسي دي رجدا دا كؤادان إن الهيليكر ورالكا مدد انتاس اللي اكدب والله هدي او سيق العل بن ادم او دنتاتا وحو رجينا اولادي سنا واي هاي ددك الصوماليات ام بعيد كستا او داوان كرت ما حكا عدسان لاي نافرين تيد مال اري غارسيا كعدسا ولالك هدي ونولي هاي مقارك او داوضو ما حاو دو مرسين لاي ما شاء الله أول حب مرسين لاي ذاتك أو إي فلوغر أو إي وحي إن إلهي قرسي سيداتكو يقول لسو حريران منو شيء كرتا تلافة نمبر شاشد عن كو غرنو هيا شم سيداتين إلاو فرتن يكو قنطل يتدو مركا اللوغو علي شم سيداتين إلاو فرتن يكو قنطل يتدو لمركا سيداتك عود أنا عودها هو يلا مركز على قصة وعاء استعشاد هو غرينا وحنش إعلان لهين إن ورالك حق عد كه شو هذه صورة قلتها إن شاء الله هدي له وحكى لو أدنو شيء جيس أو فرين أبا حق ورالك كوا أدنى جرب مايا أنت أسكتب وحوي إيشكت أو حال ده وحوي جو بقار أو بنو جو حاسن ولي هل جبرون قبائل يا معداس كتب ورمكيلنا مركز صورة بقرصه مركي صور ماي مقرصنا ويا هاي وحوى البوا معقول وحرجينينا إلى نوصل لابتو أديك ورالك حكيري إن شاء الله دي لا رالك النقل أيه هو ماست أيه هو قير الله بصير إن شاء الله قدانا مقالك أنت أيان جعل الله أنك سوق وقبي له ونور مي يولك رياضة رجدة هدفك على ناي خلب يفرح سن يقوس مدرسا ما نتقي أمر جلنا وكل أنت ديب كل ما ينو أنا يا أديك داوني نبتكليه